وحي لو جنال كدد وينها سبسكرايب صار او كسو بير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتك وحرك جنال كينا جنال كدد وينها يوتيوب ما انت وحو برنامج كانو كسو بسن يهي قصو حقيقة او تحضي قصة داني وحي كسو بسن تهي قبر لغو مقعا وسلوى سلوى قصة دا دوا قصة مروقة اه او قف ولي بو اترين لها تابانيسا سلوى وحيا هيد قبر مسكين اه او وحتن بيها قيسن وحتالي هوي اي اعبا الى هاي دحدي طب اي علاد جوكت اه سبح ولي بو وحي كسو وابريسان اسي اعبا هيدو دقالمي او هوي دا درارايا اي سيدو كلي هوي دا دو جوابيسا دقال كود مونا هاين ميد كوبان وحو ها ميد وقت والبدعا هدي اي قرعانيان هدي اي قذينيان هدي اي عشينيان مركا قار حتى وحي اركيسي اعبا هيدو هوي دا دور تيدكو قراعي arrinkaasi oo sababay inay taa ku noolaato argagax iyo cado ayaa beheedu qaato waayo caruurta yar yar aad ayay u naxbiyeen hooyadood oo lagu hor xumeeyo lagu hor aflagaadeeyo lagu hor garaaxo aad ayay uga naxaan u dhibsadaan oo uga murugoodaan hase ahaatee aabbeed intaasi kuma soo neekaan waxay in muddo asa ku wada noolaadaan salwa hooyadood waxay ka codsatay inuu talaaqo waxay tiri nolosha noocan kulama noolaan karaya warqadaydeesi oo ifur hanu kala dhamaano salwa aabbeed waa ogolaaday waxaan ku yiri waan ku furayaa laakiin hal shardi ayaan wataa shardigaasi hadii aad ka soo baxdo waan ku furi shardigu waa maxay ku tiri waxaan ku yiri salwa aniga ayaa kaala wareegaya aniga ayaa haysanaya oo korsanaya way bariday waxay ku tiri kama maarmayo gabadhayda ee gabadhaydaasi ka haysto salwa aad ayaan u jecelahay waa qayb ka mid ah noloshayda waa muraayadayda waa gabadha kaliya aan dhalay ee aan ka haystay ida xaaskiisu waxay ku tiri wax alla wax aad doonto iga codso waan kuu samayn ee kaliya iyo galow inay gabadheeda yara silwa raacdo hase ahaatee waa uu ka diiday waxa uu ku yidhi aniga cunugtayda lagama yaabo inay albaabkaasi ka baxdo inay ku raacdo haba ku fikirin haddaba markay isla eegtay waaqaca ay kula nooshahay dhibaatadu ku hayo iyo buuqay ku wada nool yihiin waxa ay door biday inay gabadhiisa yar u dayso oo u furay isaga tagto gabadhii yareed waa u la hadhay xaaskiisina waa u furay oo waa ay socotay dabcan muddo kadib waxa uu soo guursaday naag kale oo aan hooyadeed ahayn hase ahaatee salma waa ay diiday waxay ka codsatay oo ay ka bariday in uu hooyadeed u geeyo hooyadeed ayaa soo booqatay hase ahaatee waa uu ka diiday inay aragto waa isaga tagtay gabadhi yareed ayaa joojin weyday oohin iyo baryo mar waliba u yimaado aabbo hooyaan u baahanahay aabbo hooye ii gee way joojin weyday aabbaheed aad ayay uga cawraday arrinkaas mana uusan jeclaysan gabadha yar dhaqankeeda iyo siday xaaskiisii hore u necbaa ay ugu soo celcelinayso waxa uu go'aan ku gaadhay in uu kala qariyo gabadhan yar iyo hooyadeed waxa uu ku soo xidhay maqsin khaas ah ayuu dusha kaga xidhay maqsinkanu dusha kaga qufulay ayaa waxuu ahaa maqsin yar oo naqan oo guriga meel yaro cidhiidhii ah oo qarsoon kaga yaalay haddaba inanta yar markuu meeshaasi kusoo dul xidhay waxaa islahaydun kollay wuu kugu cabsiinayaayo saacado amba maalmo unbaad meeshaasi u xidhnaan doontaa ugu dambeynna waa uu kaasii dayn doonaa hase ahaatee arrintu saasi maayo noqon gabadhaa yar halkaasi waxuu ku hayay muddo gaadhisa 16 sano oo dhammaystiran 16 sano ayuu ku hayay maqsinkaasi iyadoo ay muddadaasi ay halkaasi ku jirtay ay hooyadeed mar walba imanaysay si uu aabbaheed hal marun ugu ogolaado inay u timaanto aragto markay muddo sannada ah ku soo noqnoqotay hooyadeed waxa uu u sheegay inay gabadheedii ay timatay muddo horena uu soo aasay gurigana aysan wakhti xaadirkan u joogan gabadhay dhashay waxa uu ku yidhi gabadhaadii waa ay dhimatay muddo horaan soo aasay gurigana gabadh kuma joogtee maalin dambe ay ugu soo noqon hooyadeed oo markii horeba kasii murugaysnayd muddadaasi aysan arag ayaa marka uu u sheegay inay dhimatay waxa ay ku noqotay shook aad ayay u naxday aad ayay u murugootay ilin ayay kala joojin weyday hase ahaatee ugu dambeyn waa ay qanacday oo waxaas tiri ilaahay ayaa qaatay kolley wax kasta haddii aan sameeyo ii soo noqon mayse haan iska samro hooyadeed waa ay ka samirtay waana isaga tagtay maalin dambena kuma aysan soo laaban oo waa ay qanacday hase ahaatee gabadhii salwa iyaduna waa ay qanacday oo noloshii waa ay ka samirtay mar waliba ay fikirtay waxay islahayd noloshaadii khalaas halkan ayay kusoo dhammaatay halkan ayay kusoo gabagabowday mustaqbal dambe kuma harin muddo kadib wakhtigaas koray gabadhiina waa ay weynaatay iyadoo isla halkii ku jirta mar waliba ay gaajootana halka hoose ayuu cuntada uga soo tuuri jiray xataa nadaafadeeda danka muu galayn 3 bilood mar amba 2 mar ayuu biyaha u geyn jiray si u maydhato iyadoo isla maqsinkeeda ku dhex maydhanaysay dhinaca saxarada iyo suuliga isla maqsinka ay ku xidhnayd ayaa intii uusan ku soo xidhin ka hor waxa uu uga sii qoday suuli aan sidaasi u sii dheerayn markaa goobtay ku xidhnayd waxay ahayd goob dhinac suuli ka ah dhinacna maqsin caadiya ka ahayd waxaana saaciday oo intaasi ku nooleed waa cuntada iyo biyaha oo xaggoosa uga soo tuuri jiray ayay ku jirtay 16 sano hadda waa 16 sano laa ilaaha ila allah 16 sano bal hadda sawiro adiga oo suuli ku jira 16 sano xataa maqsin caadiyaba ku jira 16 sano
xaaladdu sidee noqonayso. Dhibaatada ciilkaad la kulmi lahayd sawiro. Salwa markay weynaatay 16 sano kadib, waxaa la soo gaaray waqtigii Ilaahay farajka u furayay, waqtigii ay ka bixi lahayd dulmiga iyo rafaadkaas. Dabcan 16 sano ay meeshaasi ku jirtay, dibadeed uma bixin. Waxay xataa isku mashquulisay, isku madadaaliso meeshaasi kuma aysan haysan. Yacni xaalad xun ayay ku jirtay, shucuurteedu aad ayuu xumaa. Sidoo kale inta meeshaasi ku jirtay kama aysan raalli ahayn. Mar walbana aabaheed ayay beri jirtay, oran jirtay aabba iga saar. Laakiin aabaheed wuxuu ahaa mid mannaxaan ah. Deeg jalaq umuusan siin jirin. Ilaa ay berigii dambe daashay iska aamustay. Haddaba, 16 sano kadib, waxaa dhacday arrin cajiib ah oo mucjiso ah oo marnaba la filayn. Haddaba, 16 sano kadib arrin cajiib ah ayaa dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabaheed xaaskiisan cusub oo qaba waxa uu ku yidhi, suuq ayaan tegayaa oo raashin iyo waxyaan soo iibinayaa. Deedna markuu sidaasi gurigii uga baxay, ayaa gurigii waxa uu soo daba martay laba nin oo tuuga ah oo isla markaana hubaysnaa. Labadii nin markay guriga soo galeen ayaa waxay ku yidhaahdeen xaaskiisii, halkaa ka dhaqaaqin istaag. Gurigii ayay baadheen, meel kasta way baadheen, maqsinnadii oo dhan way baadheen, meel walba gurigii faraha ayay geliyeen oo way baadheen hoos iyo kor. Gurigii markay wada baadheen ay waxa ka heli karayaan ka heleen, ayaa markii dambe waxay arkeen maqsin yar oo xidhan. Deetana markay furas yidhaahdeen ayuu maqsinkii u furmi waayey. Xaaskiisii ayaa waxay ku yidhaahdeen dhaqso si degdeg ah u fur, maqsinkan hadda inaan baadhanaan doonaynay. Hase ahaatee waxay ku tidhi, aniga odaygaygu waxa uu igu yidhi maqsinkaasi wax kasta hadduu dhaco ha furin. Waxa uu igu yidhi maqsinkaasi lama furi karo, lagumana dhowaan karo. Markaa waxay tidhi aniguti kama furi karo. Nimankii ayaa yaabay oo fikiray. Waxay isweydiiyeen sababta uu odaygeedu maqsinkaasi u mamnuucay in la furo. Deetana waxay is yidhaahdeen armay siro badan meeshaasi ku duugan yihiin ama ay lacago badan meeshaasi yaallaan. Waxayna go'aansadeen inay maqsinkaasi albaabka jebiyaan oo galaan. Hase ahaatee maqsinkii markay jebiyeen albaabkii, waxay ugu dhex tageen gabadh miskiin ah, timaheedii iyo jirkeediiba uskag miidhan ah oo kamkam saa'ida ka soo urayo. Raggii oo yaaban ayaa mid ka mid ah intuu hadlay waxa uu yidhi, war waa qof waalan oo meesha lagu soo xidhay, naga xidho, naga mari. Kii kale ayaa weydiiyey oo ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Gabadhii ayaa la hadashay, waa u sharaxday sida wax u jiraan ba u sheegtay, wax walba waa u sheegtay. Waxayna ku codsatay inay caawiyaan ay meesha ka saaraan. Deetana labadii nin waxay isku afkarteen inay gabadhan kaxeeyaan, ay geeyaan boolis steeshinka ugu dhow. Gabadhii markii boolis steeshinka la geeyey, booliskii ayaa warantay, waxaana u sheegtay wax walba oo dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo dhibaatadii la soo marsiiyey. Dabcan abeed oo ahaa nin la qadariyo oo la yaqaano oo lacag leh ayaa la soo qabtay, maxkamadda ayaana la soo taagay. Hase ahaatee sida sheekadan igu soo gaadhay, aabaha dembiye cad waa lagu waayey, xorriyadiisii ayaa loo soo celiyey, iyadana gurigiisii ayaa lagu celiyey. Gurigii marka loogu keenayna waa u raalli geliyey. Hase ahaatee isbuuc kadib, gabadhii waa u dilay. Sababaha u dilayna waxay ahaayeen cadhow markii hore buu qabay xaaskiisa iyo iyadaba maadaama xaaskiisii hore u dhashay, iyo weliba midda ugu daranoo ahayd ficilkee teere ku dhaqaaqday ee ahayd inay ka shiftay. Waxa uuna jirkeedii ku riday isla maqsinkii uu ku dhaxayay godkii uga dhex qoday suuliga ahaa ayuu googeedii ku dhex riday. Hase ahaatee maalmo kadib, jaarka oo markii horeba kasii shakisanaa ayaa waxa ay maqleen ur soo gaadhaysa. Waxay isku dayeen inay guriga yimaadaan, ay fiiriyaan inay gabadhii nooshahayeen kale. Hase ahaatee markii ay weydiiyeen, aabaheed waxa uu ugu jawaabay, waxay socotay gabadhaydii, meel ay tagtayna ma garanayo. Isla markiiba jaarkii way shakiyeen, booliska ayayna u sheegeen. Markay booliska saa ugu sheegeen, booliskii ayaa yimid, gurigii ayaa baadhitaan culus lagu sameeyey. Ugu dambeynna waxaa la soo helay meeshii ay ku aasnayd. Waxaana la ogaaday inuu googooyey uu sixin u dilay. Markay xaaladii qadhaadhaatay oo arrintii ku caddaatay, waxay isku dayay inuu baxsado. Hase ahaatee waa la qabtay, waxaana lagu xukumay dil. Halkaasi ayaa ku dhammaatay qisada gabadhii yarayd ee cimrigeeda soo aragtay ciqaabtii u xumayd oo ah in xorriyadda laga qaado. Intaana ka bixin ka hor, waxaan jecelahay inaan idhaahdo laba eray oo waana ah. Fadlan, haddii aad waalid tahay, ahow gabadh amba nin, fadlan dembiyada noocaasi oo kale ah intaad awoodi karaysid ka dheere ubadkaaga. Ogow, haddii uu xaajigaagu dembi kaa galo ambaba si ay xaaskaagu dembi kaa gasho, taa micnaheedu maaha ubadkaa yara dembi ayuu galay. Dhib kasta oo idin dhex marta, isku day inaad ka dheerayso ubadkaaga. Waxaanad ogaataa inaysan ubadkaagu wax shaqa ah kulahayn, ciqaabna aysan u muutaysan karin wax waliba oo hareerahaaga ka dhaca. Aad ayaad ugu maadsantahay daawashadaada. Fadlan fariintan sii sheergare oo la wadaag cid waliba ood awoodi karaysid inaad gaadhsiiso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, koonkan waxaa ka buuxa layaab iyo cajaayib uuna aadamuhu in badan oo ka mid ah weli hore u daahfurin, iyada uu aadanuhu casrigan u tisqaaday horumar ballaadhan oo baaxadeeda wata.
ayaa haddana waxa muuqata in ay jiraan waxyaabo badan oo ilaahatan inaga qarsoon. Haddaba halkan waxaan maanta idinku soo gudbi doonaa.